حفلتها وينرز ايفنتس كاحل سيراميك مايكرو فاينانس كل واحد من التوب انت هو قوليستي برنامج كان مدة سو سعودي تريننج كان حلو وقاطي اي سو ذا مارين دمان ما انت عددك تاجن حالاته اينو لين هاي وا وينرز ايفنتس شخدون وهيادو بحسي تريننكا هالأبور قناعسية ذير إن لحفرادة نبرو بزنس بلان قرشة قناعسية ذير أو بطن شخدون واحيكا قيسة دي تريننكا إن مدى أقول سعودو تاوح عن كهرويسة دات كمانتا بزنس بلان كا قرشة هاوينا الإيبنتي ربوكو ليستي وقهرين وحاربا إيران ka training ka maray ka hor procedure kii la maray aha xilliga inta qof ay ka soo dhaxbeen and business plans ka shaqadoon oo training ka ay bixinaysay oo la kaashanaysay ka Islamic microfinance services oo maanta madaxdeedii ina la joogta ku dhawaaqi doonana weena riska dadka Muqdisho gobolka Banaadir waxa application laga aruriyay oo business notes ah heli muddo bilowin laga joogo ka hor dadka waxa loo sameeyay fair oo ah in qof walba si cadaalad ah loo eegay business ka ay soo buuxiyeen oo keenayn dad ku xeelad dheer aqoon durugsanna u leh ganacsiyada fuli kara naqan kara ganacsi jiri kara naqan kara ganacsi bulshada looga faa'iideyn kara naqan kara ganacsi dadka noloshooda dhalinyarada een horumarin kara intay loo doortay oo business ka soo apply gareey magaalada way u wada furnayd ee dhamaan media meel walba laga sheegay website-yada een meel walba xogta bulshadu ay wada gaari kartaa la gaarsiyay inta soo xareysay waxay naqatay boqolaal qof training ka inta loo baahnaa in loo qabto waxay gaarayeen Muqdisho ilaa iyo 30 qof training ka wuxuu socday xilli muddo 8 isbuuc ah 2 bilood oo aan ku tababaraynay training oo leh nooc walbaba sida inaan ardaydu barno business plan wuxuu yahay qorshe ganacsiyadeed ma ahan waxaan u la jeedaa ganacsiga qofka inuu ku soo dhaco iska furto waxaan barnay sida ganacsiga loo sameyn lahaa bilowgiisa ganacsiga waxa la xiriira oo loo yaqaan risks halista ganacsiga market research market ka in la ogaado ganacsiga aad adigu soo qoronaysay ma yahay ganacsi bulshadu u baahan tahay baahi banaan bulshadu taaban karto baahi bulshadii ganacsiga aad adigu rabtay inaad u la imaato fikrada hadaad la imaatay inay fikradaadi dhaxal gasho waxa go'aan ka gaari kara oo mari kara fikrada inay dadku ka gadanto baahidooda ay banaanaato baahida aad adiga koobaysid ee ganacsiyadeed oo aad adigu kugu hoolan dadka traininka la marsiiyay 8 isbuuc socday waxa si habsami leh qurux badan ugu soo gaartay inta ku guuleysatay ganacsiga ay bixinaysay traininka shaqadoon intuba waxa guul si wanaagsan u soo fuliyay soo dhameystiray maanta ardaydu winneriska lagu dhawaaqi doono hoolkaana waxa ay noo leh ku dhawaaqi doonaan ka Islamic Microfinance Services madaxdeeda ee Muqdisho inala joogta waqtigooda qaaliga ahna oo aga mahadcelinayna dadka business planiska soo qoray soo wada dhameystiray inta ardaydu dhamaan markii businesskii trainingkii aan siinay qaar oo businesskooda sidii la rabay aanan u soo wada dhameystirin meeshu marka horena aan u sheegnay traininku uu marayay oo ah qof walba intii uu guuleysan karo amaba laga guuleysan karo aan u sheegnay traininka intuu socday ayagoo anagu aan baraynay dhammaan si walba oo traininka businesska dhaxalgalka ee macquulka ah ay soo saari karaan oo ganacsiga uu faa'iido u yeelan karo bulshada Soomaaliyeed uu abuuri karo qofka walba oo maanta youth entrepreneurship
initiatives ka oo maanta ishka in la leeyahay dhalinyarada training ka u abuuri doona ganacsi bulshada ganacsi oo economic impacts ah oo bulshada kalena amaba dhaqaale wadanka u dhalin kara inta marka loo eegay ganacsigii la soo wada dhameystiray business balance-ki maanta waxaan taaganahay winner events-ka waxaan ku soo dhaweynayaa ka Islamic microfinance tankiisa iyo awoodiisa ay wax walba ku hirgalaan innagu banaadan baan nahay waxbaan doonaa laakiin waxaynu wax dhammaystiran maaha ka xaggiisa wax ka dhammaystirmaan wax ka ahaadaan wax ka hirgalaan waa allah subxana wa tacaala allahaasaan horta mahad celinaynaa mahaddaas kadib awalan waxaan u mahadnaqayaa ururka shaqadoon oo runtii barnaamijkan ka soo shaqeeyey soona gaarsiiyey maanta meel wax ku ool ah waxa weeyaan sideeda qofka bini aadamka ah qof kastoo bini aadam ah waxbaa ku beeran rabitaan buu iska leeyahay waxba uu iska rabaa laakiin rabitaankiisii suu oga mara dhalin lahaa ma wada garanayno xoolaan rabnaa ganacsi baan rabnaa horumar baan rabnaa laakiin si aan ku gaari lahayn kulliyeed ma wada garanayno dad baa tartan la geliyey tartanka waxaa lagu gelinay waxa weeye ninku fikirkee ula imanayo waxba uu rabaa laakiin see waxuu rabaa saasi saas waxuu rabaa fikirkii baa lagu kala duwananayaa ninna waxaa ka muuqanaya inuu yahay nin fakirkiisu wax kool yahay oo wax soo saari kara ninna waxaa ka muuqanaya nin fakirkiisu aan la qaadan karin wax ku ool ahayn labadooda waxbay rabaan cidda marka isu soo duwariday maantan meel halkan soo gaarsiisay oo short listkan loo soo samaysay oo juhdiga iyo waqtiga ku bixisay runtii waan u mahad celinayaa waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay meeshan bahda saxaafadda iyo rugta ganacsiga iyo ciddii kaloo maanta hadda halkan joogta oo aan u mahad celinaynaa waxa weyn waxaan la soconnaa mujtamaceenna maanta soomaaliyeed meesha uu taagan yahay dalkeenna waa burburay dowladdeenna waa burburtay yacni waxa weeyaan waa la dayacan yahay waxaan u baahannahay cid gacantayna qabata cid kii aqoon u baahan aqoonta ka dhista cid kii u baahan inuu wax soo saaro oo wax soo saaran kara gacanta qabata yacni wax badan baan u baahannahay marka waxaa ilaahay mahadiya xawaaladda kah maanta inay ay soo gaadhay heer inay dhalinyaro soomaaliyeed oo wax doonaysa ay gacanta qabato manaha wax u tarto macnaha barnaamijkeedu xawaalad buu ahaa laakiin waxay u gudubtay investment inay bixiso inay dad wax raba inay wax soo saaraan ay gacan qabato oo aan filayno inay ka dhabayn doonaan insha allahu tacaala rabitaankooda ay soo gudbiyeen hadday ka dhabeeyaanna waxaa loo gudbi doonaa mid ka weyn insha allahu tacaala ama iyaga ha noqoto ama kuwo kale ha noqoto waxa weeyaan waxaan kula dadaarmi lahaa hay-adaha kale nala midka iyadoo ay jiraan ogahay hay-ada badan oo barnaamijka noocaas inay bixiyaan inay ka sii bataan oo kuwo kalena ay ku dhiiradaan in dadka dhalinyarada maanta wal wanaagsan ee jecel inay wax qabsadaan in gacanta la qabto wax loo taro la caawiyo dhinac jaanib walba laga caawiyo yacni kii ganacsi jecel laga caawiyo kii waxbarasho jecel kii yacni kafiyad walba in laga caawiyo waxaan kula dadaarmi lahaa dadka dhalinyarada ee meesha ku guuleystay kulley magacyadooda la sheegi doona magacyadooda waxaa noo sheegi doona walaalkeena xasan baa noo sheegi doona oo microsoft ka socdo kimis waxaa waaye kah baa dhashay laakiin waa barnaamij gaar ah oo partner lah inay ka dhabeeyaan waxaa la siin doona amaano ballanqaad baynay bixiyeen inay ka dhabeeyaan si waxoodu ribx u dhalo xalaal u noqdo waxay higsanayaan meeshay higsanayaan ay u gaaraan inay waxooda ka dhabeeyaan oo ay ka saaraan wax laablaab la dhihiyo wax beenbeen iyo wax yacni wax
إلهنا سبحانه وتعالى ودار عنا يعقوفك وحي سهدي توسيهين أو إلهنا أطلع صارتو دلال أوسمايو بإذن الله إنه قول استيوبانته هدي لكن الله بيا وحكو تران وحاويا ما قول سندونا الدنيا آخرة طبعا ما قول سندونا إن شاء الله وحارتين لكن تذكر دلنا يرد آه النظيفة آه أمانت هير كان سوق عاري إن كتلة بيان ربطان كوضا أو وحاس اللسين دونا أي كسو سارا وح تذكرنا أي مارت أي لرقلين دونان أي أيقنا أي وحشيق دونان أنا أقول إن شاء الله تعالى وحمد الله قاعدنا بإذن الله الكريم أنا الله سبحانه وتعالى كارسان إنا إن دذال كيغا أن سيلا بالله منه سيو وضنه وحي أن قبان كارني إنتني إن كبلا منا إن شاء الله كسيدرنا أبو ما سنتين السلام عليكم وحاف فرحاد وينيا إنا كسو قيب قلو برنامج كان آد كمهيم كوا أي سو قبان قابسي إن كمبنيغا كيميس oo u qabilsan maalgelinta hadaan nahay rugta ganacsiga barnaamijkan aad aan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynayna run ahaantii kimis waxay la timid barnaamij ka duwan kuwii ebel magaalada ka jiray ebel ardayda jaamacadda dhameysa maskax ahaan qof walba wuxuu u fakari jiray halkeed shaqo ka helaysa halkeed shaqo u doonata سيفيغاك انتي جيستا أردي والبساسو كفكراي مانتا فلله الحمد كيميس وحي بلابين فكر كي أها إن آديغا آد شقدون نقطيد لفصد آد إن آد وح شقالي سيسيد فكر كاسي سو زيادس برنامج كاسو رنهان تي آه برنامج آد إي آد أقيمة بادن صوبتو آه هدي قف waxay ka dhigan tahay hadii hal qof shaqo ku guuleysto hadda waxa la sheegay shan qofood kamid ah dadkii ka qayb galay tartanka inay ku soo baxeen shan qofood inay ku soo baxeen bimaana shan taas qofood kaliye ma aha shan taas qofood waxa sab u sii ah ugu yaraan konton qofood oo kale ah sab waa bimaana one person hadda mashruucyadii la soo bandhigay ay maalgelinayaan kimis hal qof kuma filna inuu ka shaqeeyo waxaa ku filan every project in ay macnaha ay ka qayb galaan ama ay ka shaqeeyaan macnaha 10 qofood oo kale taasoo ah shanta mashruuc inay isku noqonayso kontan iyo shan qofood shan kamid tahay milkiile ay tahay kontan ay tahay shaqaale bimaana soomaali baagamundinimadii haysay qayb ahaan waxa weeye waa laga baxay kontanka qofood waxaa kaloo sab ku si ah qof walba wuxuu ka socdaa family uu ka socdaa familkii waxa uu ka kooban yahay soomaali aanahay annaga isma xadidna waa ogtahay waa ogtihiin waa nimcaysannahay ilaahay wuxuu na siiyo ilaaha keenaa dhahna arsaaqda allah bixiya dhahna halkii qofood waxaa sugeysa 10 qofood wax ka badan oo familkiisa aa sugeysa marka xaafadda uu ka soo toosay keliya loo eego aan adeer iyo iyo dadkii kale aan loo eegin marka run ahaantii barnaamijkan waa barnaamij maasha allah ah waaye oo rugta ganacsigana ay soo dhaweynayso ayna aad ugu faraxsan tahay waaye haddii uu sii socdo oo sidan uu ku sii socdo program walbana ay dadkii ku guuleystay ay ka dhabeeyaan ay ku mayal adeegaan haddii next month oo kale shan kale ay helaan bimacna waxay ka dhigan tahay soomaaliya mustaqbalkeedii oo hagaagay baahidan oo taagan oo maalin walba soomaaliya waxaa ka dhacay abaaro soomaaliya waxaa ka dhacay musiibooyin soomaaliya waxay u baahan tahay kaalmo wallaahi alcadiim waa laga baxaa sababtoo ah biyo sacbadaada loogu dhargaa biyo waxaa loogu dhargaa sacbadaada jaaniskaasna qof walbana ma heli karo oo waxa waaye waxaa heli kara qofkii dadaala ayaa heli kara run ahaantii kimis ardayda soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada soomaaliyeed way u hiiliyeen waxay ugu hiiliyeen waxay tahay adiga maanta ma awoodid business haddaa ku fikiraysay ma awoodid inaad businesskaada maalgelisid
waxaad fikraddaada u soo bandhigtay kimis aa u soo bandhigtay shaqadoon ayadana waxay kaa caabisay waddadii aad u mari lahayd macnaha sida aad successful business aa ku samaysan lahayd trainingna ku siisay waxaan filaa ardaydii training ka qayb gashay inay ugu badan yihiin dadka ku guulaystay tartanka sababtaa jihada lagu guulaysto ayay kuu tilmaantay haddaad rabta inaad kimis wax barnaamijkaada successful ku noqdo this direction and that direction umar run ahaantii waxaasoo dhan waxa waaye waxba waxaa ka weynaal waxaa aada ugu mahadcelinayaa haddaan anigoo ku hadlaya afka rugta ganacsiga xabaaladda kaah oo barnaamijkan hooyan oo u ah aabana u ah oo kimis sida aad ogtihiinba kaah islaamic microfinance service aa laga soo gaabi oo waxaa dhalay xabaaladda kaah rugta ganacsiga marka waxay u soo jeedinaysaa dadka aasaaga la'ah xawaaladaha kale ee dalka ka jira sida ay isu xilqaameen xabaaladda kaah xabaaladda kaah soomaaliya waxaa lagu xantaa adigii waxay sheegsheegaan 12 million million ay sheegsheegaan laakiin xaqiiqda saas maaha haddii 12 million sida muuqata 3 million waxaa noogu aadi doona insha allahu tacaala shaqaalaysiintooda iyo meelayntooda saan filaayo kaah inta soo harteyn waxaa rajaynaynaa insha allahu tacaala xawaaladaha kale inay qaybsadaan waana aad iyo aad aa u mahadsantihiin waa idinkiga mahadcelinaya dhegeysigiina wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu barnaamijka maanta aan u joogno oo halkan aan u fadhinno xafladan aadka u qiimaha badan ah maanta halka ay marayso waa wax aad loogu farxo qof kasta oo soo xaadiray aniga iyo asxaabta ila midka ah oo guulaysatayna dabcan kumaba sii jiraan oo waxaa laga yaabaa xitaa habhadalkooda in maxaan ku dhahaa farxadda ay ka tanbadiso mahadcelinta oo keli keliya ah inta aana u gelin ka hor waxaan rabaa inaan idin sheego barnaamijkan maalinkii uu soo bilaabanayay qaabkaan u soo ablaagareeyey iyo ficilo yaroo aniga aan sameeyey haddii aan ahaan lahaa qof aad u maskax badan ama gabyaa ah gabay iyo wax la mid aan ku tirin lahaa laakiin ma ahi qof gabyaa ah ereyda noocaasa ma aqaan qaabaa u cabiro waxay ahayd anoo ku jira websaydida websayte ka mid ah xilli 8 saac oo kale ay tahay oo shaqadii ahay waxyar iga yaraatay iska daalacanaya waxaan arkay barnaamij la leeyahay ma haysataa fikrad ganacsi waa lagu maalgelinayaay gudahan sii galay 2 foomaa arkay oo aad u tiro badan oo buuxintooda wakhti badan ay u baahan tahay anigana waxaan haystay waxay ahayd musaac oo waxyaaba yar aan ku fiirsado kadibna hawshii inaan ku noqdo waan dejiyey marahaasi lama buuxisaa waan qiimay waxaa isi hadda kama gaartida ka quurso xilli kale ma ka dhigataa aan isweydiiyey waxaan isi waxyaabihii aad buuxin jirtay oo onlineka aad ku diri joo oo tirada badnaa oo sanadaha aad soo diri jirtay maxay ka duwan tahay maa iska dhaaftid number aan wacay oo meesha ku qornaa gabaraa iga qabatay waa weydiiyey waxaan idhi ma fiican tahay ma shaqadoon ahaye waxaan ku yidhi walaali waxaan rabaa si inaan kula hadlo dhallinyaronimo ah su-aalaan ku weydiinaa pliis iga caawi waxay ugu tiri haye waxaan idhi barnaamij noocaasaan arkay in la buuxiyana time badan u baahan wakhti u baahan ma wax yacni equity ah oo cadaalad ah oo sax ah oo wakhti in lagu bixiyo mudan oo true ah miyaa mise aan weydiiyey gabadh way igu qusishay markaasi waxay tidhi aniga intaan ka ogahay waa intaas iyada ay dhahayso inta aniga aan ka ogahay waa wax yacni cadaalad ah sax ah dhab ah waqti lumis aan ahayn waan biritar garaystay habeenkii aan soo buuxiyey waxay ahayd 1 October maalintii xigtaan soo diray ka soo bilow marka October November December January February March maanta soo abriil ma aan ku jirno bishan waa 7 bil barnaamijkan marka waxa uu soo socday 7 bil yacni waa 5 bil maan dhahaa xilligii aniga aan soo diray yacni mudday qaadatay in layla soo xiriiro waa sax oo 2 bil oo kale haddii laga jaro intuu iga maqnaa ah weliba markii laysoo wacayaa kasii daran oo xilli galaba anuu filaynin lay dhahay dad noocaas hataa shortlista imow marka intuu socdo waa 5 bil taqriiban okay waxaan soo marnay marka marxalada aad u tiro badan dhacdadaas yarka ah markaa meesha uga soo gudbo maanta meesha aan taagannahay aniga aadaan u faraxsanahay yacni fikrad aniga aan soo qoray soo dhiraandhiriyey dad iga aqoon badan
iga ganacsiga yacni yaqaana iga yacni gu weyn qofka moogta haddii guba uu ku weyn yahay garashadiisa ma gaartid dad sidaasa intay waxayga soo akhriyaan maanta ay leeyihiin waxaad mudan tahay wixii aad sheegatay in lagu siiyo ee ma ka dhabaynaysaa hore ma u soconaysaa jawaabteedu waa haa oo aan lexleexad lahayn halkaas marka ay marayso waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka ugu horeysa kanalka annaga aan ku soo biirnay aan soo galnay oo ah shaqadoon organization ila annaga cid kale marka hore maana aqoonin familka dambe gadaalaan ka sii baran doonaa marka hore waxaan naqaanay oo aan baranay shaqadoon organization gaar ahaan qaybteeda muqdisho oo ustaadkii ag fadhiya ustaad cabdirasaaq oo qofkan dhallinyarada ah yacni tacaamulkana soo maray caawinta uu noo sameeyey xiriirkana soo maray oo aanan erayo ku qiyaasi karin oo xilligan doonno aan wici jirnay howl kastoo isaga uu haysto aan ka baajin jirnay aan dhihi jirnay halkaasi waxaan khaldan yihiin aan caawin maxaan samaynaa yacni ma aqaan saa ugu mahadceliyo laakiin waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shaqadoon guud ahaan ustaad maxamed cabdi oo ka mid ah isna asxaabta aadka noo soo dhaweysay oo jooga qaybta hargeysa iyo asxaab kaleoo tiro badan markaan usoo gudbo dhanka kimis waxaan rabaa iyagana inaan u mahadceliyo maadaama ay barnaamijkan aadka u qiimaha badan dhabarka ay u riteen ballan qaadeen inay ka dhabeeyaan sidana ay u wadaan waan u mahadcelinayaa waxaana leeyahay wada oo weligiin yacni sidan ku sii wada waa sidii la sheego ilaa aad ka meelaysaan ku dhawaad 3 milyan oo soomaalida ka mid ah yacni waddadaas ku socda sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa si guud dadka halkan fadhiya dhammaantiina aadna waa u faraxsanahay dee hawsha hadda aan ku dhaqaaqi doono waa hawl mas-uuliyad ah qof mas-uul noqdo xil qaadayna muxuu qaadaa eeduu qaadaa waxaan rajaynayaa marka inuu ilaahay ila garab galo barnaamijkanna uu iyo guulaysto horena aan u socdo weligeyna waxaan ku fikiri jiray inaan aniga hawl aniga aan leeyahay aan rangareeyo socodsiiyo ka shaqeeyo maantay qayb ka mida way rumowday waxaana dhiman qaybtii practicalka ahaa implementationka ahaa oo actiga ahaa ficilka ahaa waxaan rajaynaa inuu ilaahay ii fududeeyo aadaa u mahadsan tihiin shaqadoon oo fursadan na siisay tii tababarka iyo kimis oo ayadane bulshada aad u wasaacido iyo audience-ka meeshaan fadhiyo dhammaantiin waa ni salaamayaa salaanta muslimka aadaan u mahadsan tihiin today waxaa waaye aada u faraxsanahay maadaama ka mid ahay guuleystayaasha aad waxaas ugu sii farxay marka projectigayga lasoo sheegay ko boqorada so aada waa kasi fiican marka waa maqli doontiin xayeysiinteen all that mar dhow maadaama lacagihii nool siin doono oo hadda aada hamigeen u weyn yahay waxaan aada uga sii hadli lahay proceska shaqsi ahaan halkan aan ku imaaday normally waxaa ani tendence uu leeyahay whatever form aan arkay inaa buuxiyo but then when cabdirasaaq nala soo xiriiray it was like ina maxaa waaye waxa noo lagu wacay then i have inaa documentiga ku laabto then aa ogaaday inay tahay wax laisku keenay yacni business plan inoo ahay oo shaqo la waxeynayay la maalgelinay hadartan waxaa aadka yacni ma ahan inaa guuleysta keliya farxadda but waxaan arkaa wax ka sii weyn intaas ummad waxaan ahnay siniin yacni oo dhibaato soo haysatay laakiin hadartan waxaan arkaa ififaalo oo something good futureka arkaa predictionka uu fiican yahay waxaa dhihi lahay kimis inay arrintaaneeta aada u sii galaan oo dadka sii dhiirageliyaan ani ma islahayn waxaa dhici karto qof soomaali inuu kugu aamino certain amount oo kuu maalgeliyo then oo kaa sugo yacni lacagtaas oo maxay ahayto intaas oo ku sugo laakiin way dhacdee marka inkastoo xogahana magaalada la joogin hadartan waa faa'iido waaye dadka kaletana waxaa dhihi lahaa inay ku dhiirogalashataan ayagani yacni aadiyadooda soo gudbiyaan waxa dadka dib u dhisaayo as you can see projectskeena economic wise dadka kaleeto shaqo waa abuureysaa muxuu ahay aadna economically waa u saacideysaa dadka marka lacagta jeebka la fiiriyo waxa soo gali doono marka waxaa dhihi lahaa barnaamijyadaas ayagani inay aad u maalgeliyaan aada u wanaagsanaan lahayd كوبا
So marka een muxuu ahaay intaas aan ku soo ekeenaya een idinkan waa fahmi kartiin so kimis waxa leeyahay congratulations anagane yani ada ugu mahadsantiin shaqadon also aad u mahadsanihiin and maasha sawb bahaya dhamaan aad baad u mahadsantiin mahad sharafta halkan waxa ay noogu xiran xafladii oo ahayd sidaad boorka ka jeedaan ka ah Islamic Microfinance Service Winner Events in Muqdisho gobolka Banaadir Soomaaliya aad baad u mahadsantiin waqtigiina dhamaan madaxda sharafta leh waqtiga qaaliga ah in la qaatay ka socda ka aad baad u mahadsantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh